كان كبد بادي دومن وإن دقدق لا إلا وإن الراشين هلان ودتك وهرنا وكذا ما نايان وإن هلان وداو وإن هلان وإن هلان مدحيني غالي قها مدن حسن شيخ محمود أضل كانوا يستاجي إنه هرمر كجرسيو إنه لطع الله ما عدوا سهر جمي أو أرجع حسده إنه لطع الله ما أو مسكحان يا مالحان وكل لطع الله ما أي مدحينه وهو ما هذينا يا نهرس سعرها أو جرب تاجني حكومة ديسو أو حد إيجار شقيسو أو دتك أسمى يسوع يقلن أو تستو وحي قلدن إيه وحي سحن أيجنا وسلام يا قدومي يا برمانك iyo ee sharciyada jintiisa iyo xilbanaadiisa dhamaan waa salaamaya een maanta waxaan qeyladaan ka ahay roobkii alla keenay alla kama dacwoonayno waa alxamdulillaah alshukrillaah roobkas wuxuu wataa dhibaatadiisa ayuu wataa een waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud hirsu saare Xamse gudoomiyaha baarlamaanka hirsu saar ku xigeenka dhamaan inta dalka madaxda joogta oo dhan ayaan salaamaya maanta waxaan ahay qeyladaan waxaan qeyladaan ka ahay gobolka gedo degmada luuq ilaa idoolo runtii maanta wax la fiirsan kara ma aha waxaan rabaa madaxweynaha way maqlayaa hirsu saaraha way maqlayaa hirsu saar ku xigeenka way maqlayaa dadkii waa baabeen dadkii aad u baabeen dadkii biya kala xiray dadkii doomana lagu daabulaya doonta cala ruux doon doon laba doona meesha taalo dadkii intii doonta lagu soo qaaday inta dhamaanaysa badan dadkii gurmad ma haystaan waxaan rabaa gurmad loo sameeyo si degdeg ah haddaan laga gaarin runtii waa wabi luuq wabi ay noqotay haddaan laga gaarin kastiyada ku hartay oo aan dooman looga soo daabulin diyaarada aan looga soo daabulin oo xargaan loo raadinin oo xargaan lagu soo daabulin runtii dadkii waa dhamaasho hadda ugu dambeysay meel go'doon ah ayaan doon raashin wax lagu geeyay iri runtii maanta qeyladaankayga ma aha mid fadhiya ma aha waxaan ahay xildhibaan federaalka loo soo doortay gobolka gedo loo soo doortay degmada luuq u soo dhaartay shacabka degan degmada luuq ani qeyladaankayga waa intaas waxaan rabaa madaxweyne gurmad degdeg ah 24 saac intaan la gaarin dooman waa in la helaa dooman dadkaas lagu badbaadiyay madaxweyne waa in la helaa waa in si degdeg ah doomankaas meel alla meesha laga dalbi karo waa in la keenaa xayawaanadii iyo ummaddii way isku dhex noolaadeen masaskii iyo dadkii way isku dhex jiraan masquulihii iyo dadkii way isku dhex jiraan waxaa kaaga sii daran dadkii deganaa daafaha dhan deganaa waxay noqdeen meel oo go'doon ah go'doonkaas waa masiibo rabaaniyo oo rabbi keenay rabbi aan ugu shukrinaynaa raxmaankiina oona ugu shukrinaynaa ilaahayaa deeqdan keenay deeqda waagii waxaan xasuustaa anoo dacyar in roobkan roob ka weyn oo hal mar imaaday anoo yar waan garanayaa in faanool meel oo faanool le in biyaa laga furay oo badda laga furay ma jirta hadda wixii biyihii waa la furaa lama dhahay waxaan rabaa masiibadan rabaan ilaahayaa keenay ilaahay ugu shukurnayna wixii dhintay ilaahay ugu shukurnayna wixii nool inay noo badbaadiyaan rabnaa madaxweyne dalkan ka badbaadi dooman waa in degdeg loo helaa waa inay raashin helaan dadkii horna way ka dhammaanayaan waa inay helaan wax daawo waa inay helaan waa inay helaan waxay cunaan iyo daawadii hooyga ay gali lahayeen haddii laga soo bixi doomanka ilaa xalay ilaa shalay ana ma istaagin intaas waa qeyl laamina intaas doomana lagu soo daabulay dadkii doomanka lagu daabulay oo banaanka la geeyey haddana hooyay ka galaan roobkii waa daaya hooyay ka galaan malaha waxaan ka codsanayaa maareynta masiibada WFP WHO inta u doodo culimada diinka dadka ganacsatada dadka wax siiyo shacabka magaalada Muqdisho waxaan ka codsanayaa dadkii qaxootiga meesha degnaa waa barakaceen ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa dadkaas inay u kacaan u gurmadaan ay u istaagaan naf iyo maal ninkii u huri karo inay u istaagaan runtii maanta waa maalintii ugu darnay dalka waa maalintii masiibada socotay nin xabad ku haysta waa iska dhicin kartaa qori baabuurka ugu soo socda waad ka hortegi kartaa
بيا كوغو صوص صوص كمورتي كرتت دب كوغو صوص صوص كمورتي كورتي كرتت مدن مدع وين مدن هرس وسار قدامي برلمان دتك وادتكيني دلك وادتكيني وشعبك وهرت وإلى تقرمتان راشن يدان وانس الليلة وحان الله اللي قدامي يا مارنت بس يبدأ أنا أتطور ده مديري إن لحظة لو إذا هي هرس وسار كحجينك هرس وسار كحجين والإيكا صدري een waxay ka soo diray gudoomiyaha maareynta masiibada waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah gurmo degdeg ah oo dooman inaan oo aad dirtidan ka rabnaa